عجيب مرر كقار يعني قصة عجيبة وغريبة مالو يتميران كأغريات جرت يضنا قصة داسو وحي أهيد نن يويلكي أيا وحي وريتين جرين باليد كتبتا ميالهن يوروب كتب يار يار أهو سلام كاكاشا كيني سي أبقين جرين غالب كلبا قولاسي شاقضا دو انتاسا يهيد أضيقي مال انت دموح وقبو ودعها يويلكن عنو يارو تبنجر كوي تبنجر ميالها سوي وحو آد قبو ودعها يو برف دعها يو روبب دا أهيان ayuu adey wuxuu dhaani saaka ma bixi karo wiilkiiba soo istaagay wax kasta oday intuu sameeyo kari waay oo fasaxay markii orod buu kutubtiibu qaaday uu qaybiyay hal kitaab ba ka soo haray kitaabkaas oo magaciisa la yiraahdo tariiqo ila janna kitaabkii buu soo qaaday albaab jidka dhinaca kale ku yaal u soo gooyay uu garaacay waa laga furi waay uu garaacay waa laga furi waay saddex jeer markuu ku soo noqday uu isyiri ka tag wax umbaa reebay haddana wuu soo laabtay wuu garaacay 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 muddo kadib ayaa waxaa soo baxday islaan habar oo da'ho cajuusa ah albaabkii bay ka furtay waxay tiri maxaan kuu qabtaa wiilkaygiiow maxaa jira maya wuxuu yidhi wax kalaha ii qabannina kitaabkan uun qaado soona aqri inuu ilaahay kugu anfaco oo janno ku geliyaa laga yaabaa kitaabkii bay qaaday jumcadii dambe ayay masaajidka imaatay islaanda oo habaroho gadaal fadhida ayay arkeen waxay tiri dhageysta aniga waxay tiri ninkaygi waa dhintay ruux bini aadamaho karo ila noolaana ma leh gurigaa isaga wiilkuu garaacayna keligay baan ku noolaa anigana markay cidladii iga badatay igana dhammaatay rajadii go-aan waxaan ku gaadhay inaan isdilo waxaan soo lalmistay tiri xadhig xadhiggii baan si fiican u adkeeyey waxaan rabay inaan qoorto iska geliyoon ismarjiyo oo halka aan ku dhinto wax ila joogayna ma laha albaabkii uu wiilkan igu garaacay intii horeeto waan iska dhagatirahayey markii dambaa idhi bal xadhigga u kaadso oo soo fiiri markaan u imaaday oo kitaabka uu isiiyoon kitaabka aqriyeyna cunugii horta waxay tiri bidhaantiisii malag buu ila noqdayba indha malaa'ig bau lahaa si cajiib a ma aragtay markaan codkiisi iyo muuqaalkiisi iyo indhihiisi iyo socodkiisi fiiriyo malag ilaahay isoo diray unbaan u fahmay waan aqriyey tiri kitaabka waan dhammeeyey balaayadii oo dhan baa iga tagtay tiri walbahaarkiibaa idhaafay hadda waxaan ku noolahay bay tiri sacaado iyo wanaag aan la soo koobi karin islaamkana aan ka helay waa habar sagaashan jir ah wiilkaasuu ilaahay ku badbaadiyey yacni taa maxay ku tusinaysaa inuu qofku dadaalo rajo wanaagsanna yeesho rajo wanaagsan waa qisaska cajiibka qofka muslimka u baahan yahay inuu ku noqdo